abaaraha aan imi ka dhacay waxa abaarihii hore kaga duwanaayeen abaar aad u baan weeyaan in badan haysatay in badan bilaa roob aan hayn beerley baan nahay marka ma aanan aqoonayn dhirta sida loo nafaqeeyo ama loo baaqbaaqo ama markay aw gubtaan sidii cayaanka ku dhasho sidii looga buufiyo ma aanan garanay markaas waxaan ka faa'iiday sidii cayaanka looga buufin lahaa sidii loo nafaqeyn lahaa sidii loo waraabin lahaa inta yar biyaha haysato inta bahal yar ugu xidhaad ugu yara gaargaarsiin lahay siday u yara noolaadaan roobka ugu suga waxaa waxaan rajaynayaa inuu sahrahan tababarka fauna siisay inaan de beertayda wax kaga qabsado qoyskaygii ku maareeyo iskuul haday tahay kooba kaga bixiyo jaamacad haday tahay kaga bixiyo iyo dadka kareela jaarkaaba inaan de wax ka taro